dad bay runta dhibtaa. Wacalaykum assalaam aamina soo dhawow. Wacalaykum assalaam ibraahim soo dhawow. Asxaabtayda my lovely qaraabo my lovely waxa weeye dhammaantiina soo dhawaada, waa idin wada salaamayaa. Maanta barnaamijyo badan baan ka hadlaynaa. Soomaaliya maanta heerkay maraysaan ka hadlaynaa. Arrimaha culus ee galmudug ka taaganaan ka hadlaynaa. Arrimaha muqdisho ka taaganaan ka hadlaynaa. Doorashooyinkii maanta heerka ay marayso, arrimaha Jubbaland iyo maaragta arrimahan laysku haysto. waxa weeye Soomaaliya saad u jeedaanba annaga intaasoo madaxweynaha soo marnay Aadan Cabdulla Cismaan ka soo bilow Aadan Cabdi Allah yarxamo ilaa waxaad ku keentaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku keen. intaasoo madaxweynaha soo marna maanta heerka aan taagannahay ama dhibaatada na haysata ama burburka dhibaato oo dhan dhaqaale ha noqoto, dhan awlaad ha noqoto, dhan maskixiyan ha noqoto, dhan political ha noqoto, everywhere nalagala dagaalamay. maantay midda taagan weligeed inaysan dhicin Soomaaliya, adigana shaahidaad ka tahay arkaya. ilaahayna shaahid buu ka yahay. wacalaykum assalaam nuur soo dhawaada ii sheer gareeyo gruubyada iigu tuura. soo waxa garteen maahan oo beejkaygaas aaway Soomaalinima ii soo follow gareeya youtube aan lahay youtubekayga follow ii dhaha dahaba kiin wadani waaye. bahal meeshaan waxa waaye horaa loo soconaa, wax loo istaajinaayo malahan. soomaaliyay marka sida aad arkaysaan maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ku jira fillada oo ilaa iyo abti nowna laga la-yahay af muslim iyo af gaalin laga la-yahay meel walbana uu Soomaali qori daba uu kaga shiday qori daba. maanta waxaad ii sheegtaan gobol abniya aan Puntland iyo Jubbaland aan ka ahayn ii sheeg, oo haddana Puntland uu sac naga noo walaaqayo oo lugta uu noogu jiro. soomaaliyay balcar noo sheega. soomaaliyay sida aad la socotaan ama si aad ogtiin ama si aad miiriyaha aad ka daawateen maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo harayay nima la yidhaahdo Al-Shabaab oo meel walba nooga imaaday, haddaan reer Puntlandnahay iyo haddaan reer galmudug nahay. anigu ma kala saaramayo, reer mudug waa ii reer mudug, ama galmudug ha deganaado ama maaragtay ama dhinacan Puntland ha deganaado, aniga mudug waa ii mudug waa. soomaaliyay sida aad la socotaan niman Al-Shabaaba baa 2012-kii sane ee ugu dambeeyay mudug waxay ka laayeen wixii ahaa nabadoon ha dhihin, waxaan ku iri siyaasi ha dhihin, waxaan ku iri cuqaal ha dhihin, waxaan ku iri culuuma ha dhihin, waxaan ku iri abwaan ha dhihin, waxaan ku iri hooyooyin ha dhihin, waxaan ku iri xildhibaano ha dhihin, waxaan ku iri ii sheeg ilaahay kuuma darnaadee ii sheeg wariyayaal ha dhihin oo wariyeel Jamaal ugu dambeeyay meed maxaa la siisiyo markaasuu yiri kaas. waxaasoo dhan soomaaliyay waxaasoo dhan ninka noo soo maleegay waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. sida aad la socotaan soomaalina way wada ogtahay xaasidiinaa tihiin. soomaali meelay joogto waa xaasid, weligeedna horay mari mayso. horaa wallaahi loo sheegay dadkii yiqiinay oo yiqiino maaragtay siyaasiyiinta ah soomaali waxay dhaheen bartay joogto weligeedba ka kici mayso, because qabyaaladda iyo qurunka iyo kala goynta iyo kala jijibinta iyo adiga see u noolaatay anigana aan u noolaan waayo soomaaliyay sida aad la socotaanba wixii wax jiraba waxbaa lagu dabaalaa. maantay arrintan elatraya oo ninkan doorashadiisa halista ay gelisay oo ay ka hadleen maaragtay ururkii badbaado qaran ay ka hadleen ay dhaheen maaragtay see maaragtay nin intaasoo fala geystay oo owlaadii dhiibay oo wax walba sameeyey doorasho ka qayb geli mayo. maanta muxuu sameeyey marka? maanta wuxuu sameeyey galmudug uu nabad la-aan ka dhiga. waa taa idiin sheegay layfafkayga horaa ku sheegay naagtii la oran jiray Zainab waxay keentay waxay tiri waxaan furayaabay tiri meesha la yidhaahdo ii sheeg dakadii hobyo bay waxay geysay MCH ku yaala bay waxay tiri waxaan ka jarayaa xarigaa ka jarayaa. Zainab baalalweyne mayuu anaa tahay ya ma hay-adaha samafalkaa tahay, ma hay-adaha gargaarkaa tahay, maxaa tahay adigu markaad naagtii madaxweynaha marwadii madaxweynahaba lagu leeyahay maxay tahay micnaha maxay tahay aad u aaday hobyo aad xariga MCH aad xariga uga jarayso chocolcos. soomaali ma fakirin, soomaalidu ma fakadho, ma fakadhee way oydaa way baroorataa ma fakadho, maxay tahay waxaas ma taqaanaan. marka ay meesha ka degtay karaatiin daawo ahaan keenay tiri ayadii ubax taaliilaha isla socda ubax burburisa dadkeeda loo adeegsada allah ubax doqonsan halkaa balaaya ku goysi iyadoo u jeedaa dadkeedii la gumaadaya markaasi wixii lagu gumaadi lahaa gacanteeda ay ku geysay way qadintay
قدموا بيتري سواء قرتين مهن صومالي ماشي كراتينتي لقي وحا كتري هوب يلعق بيا كتري مال انت اي صوت تغينا باك اي دهن قل مذوق نبضي كمدن بينين من بعدهم نبضي كمدن بينين محال ودن لي هدى هذين شيئية سعد قد بقى لقلي ولكي وحا الله سوى اديك سدي نمكي انا ها صليبان بقى الله سوى اديك سدي صليبان وحال بايدن لي هاد وشي ولالكا لقود فتالي قمتكي سوى اديك سوية نمان كان مريحاني نمان كان مرصد اسكو كاشد وحي ربان دكده هو بيه اياغو اني ما ملك النقضان وامد الريال تيغو ماشا تهلوي سعد نوحي الله قماد يا الله قاضي إلا قرقر بقى من الحوينة قرقر نوحي كقصتي ساندي يا العتي يا الدونكي يا عنادي وحي ينبوك قصت أبو قلي أبو قلي صح قرتي ما الشباب عيد كلامها ومرحاني مرصدوي والله بين دين شيغمي وإلي رحوينة يا مرحاني مرصدوي على الشباب كلمة شفت وح كلو كدلة يا عليك على سكوا ما شفت صح قرتي ما سو يا وين مرك محل لو أديك سدي waxa lagu soo adeegsaday walaalkaaba lagu soo adeegsaday adiga walaalkaagii kula dhashay baa lagu soo adeegsaday walaalkaagii adiga kula dhashay baa lagu soo adeegsaday nimankan nimankan lagu leeyahay waa al shabaab noo al shabaab Zainab waxay keentay lacag ay keentay iyo saanad bay keentay waxayna u keentay nimankii murusaday u keentay walaalkaa degana galmudu ka tirsana waxayna u socdaan hobyo ayagu inay ka noqdaan maamule مريحان إيه نمك مرصدة هبيا إني أياجا هايستان مقدشان الله بلا هذا وي الله بده حدا ربا إني وح نقدان نين كان رابلة ليرة دك دجاجا ماركت وابين وي فالله سال وي دت كيسي بالوار جمالية دت كيسي بالله سعدك صدر رابلة حتى كار وكيل الدليل لا وقاشط دجاري قاشط دجاري واتو كدين طي السلام مركب نين بجدي قلب هاري لا كانوا رير دينية نكب كرسي جالس فريسي قال كعيا الله كير معو كاني نينك الشباب كا اي كسو بحي يبي دبو او كسو بحي ميش اللي راد ايش اي كسو بحي اين الهي كو مدرنا دي او انت بحي دبا كبح قديق البهار اللي وصو طوبري بلان با الله صدر مقدشو كيم ديني لو كيم بلان با الله صدر كل وضو وضو مرصد اي مريحان اي ايلايوي هدو بلاك دادك انك النصو ويرري اي الشباب كا ومرصد اي مريحان إيوني ما كل يراد إيلاي رح وين وي وهاي ما دين عقل مذوب بي ما دين قال كعيا ما دين عقل مذوب بي ده برح لي هل كاسة وحي كفرتين كوالله اللي بلا يلا هي كفرتين بل فيري كوالله اللي بلا يلا هي كفرتين دين هل كان هيراني هل كاسنا إلا هيران وحي نوغي ما دين مقالوين كوحي نوغي ما دين تلا لخسي تويل معاليا باعة iyo maxaa liya halgan bay noogu yimaadeen jalalaxsi jawiil boo halgan bay noogu yimaadeen dhinacan hiiraan bal eega hadda baa dhinacan hiiraan wey baa loogu yimaa ilaa jalalaxsi tuulooyinka hoos yimaada wey waa hiiraan wey hiiraan maxaa ku saaray waxa waa lii elbur waa dhinaci mursadaha wey xaggee uu ka yimid ma taqaana elbur jacar muxuu yiri هل قرير مال هل هريري مال إلى ذا هريري هل هريري وبحو برقان برقان هل هريري وبحو وها مالها سكمي ذوي مالها اي دقان واي او اي دقان البور اي وحي هوسي ما ذوي واتولوينك البور اي هوسي ما ذوي مالو صدوي مو حي كوان تولوينك المو يسالهاين كوان او حوالا لغوق على مو يسالهاين ضيني لموسى كوالين كوان حوالا لغوق على موسى كوالين لا يتقبل ضيع قديق البهار كوان حول على وق على موسى كأولي ما بدلهم بكيا لا ما ما نلعن بكيا لا قل مذوب برحلة بكيا لا بالعيال عيال تو بالله الله بيا طبق السنة وقدم بيسي 100 واحد أنا كدلي أهاي حتى كشفت أنا كدلي تفكيب أنا لا سوبي تفكيب أنا قاعد ضلني أنا لا سوبي ayaygi baa noogu soo darsoomay halkaas baa kawaan ugu yiilay maalintiina kawaankay kawaankii hilibkii ay saa u jafaan habeenkiina dadkii bay madaxa ka wada jabiyaan kuwaa ku jira xataa madax jabsada mid la yiraahdo madax jabsada mid la yiraahdo marka waxaa idiin sheegaya soomaaliye waxaa arkay odayaal muqdisho kasoo hadlaya oo dhahaya wiilasha 8 ah
لحدنا مرسلة يهي ويل لاب قال يهي ويل لو يهي رحوين كي يهي يا الوقف تي ان برحلي الوقف تي ايوه كوالا يالا كوالا يالا يالا الوقف تي دات كي ينا عبين كي كوانانا يهي ما انت دي يلوك عارقة كوانانا يهي جيلا كوانا يهي الما ذا ريالا وبدلان محيكا صدوني نيكا الشبابة ما ادو اهل كلية نيكا الشبابة ما ادو اهل كلية مايا اهل مالها اديك اهل كلية صوما ذا ارق ويلك اياني سدلية سلام عليكم وعليكم السلام اي اي سردو اي اي معن بم مدعو كتوبتي هيا مطلبو كلية ميلبو كلية بلعدو يقدا دعي وحادي قدا دعينا سلانا صوير دايه ديغان كي يبعد يغطمي دي يا الشباب قدام بقديق البعارة يبقى لقصة طوبرية أنا يبقى أنا الله يسوى طوبر إنو أقونيان كيجي إيه السياسي كيجي إيه مضحة إيه إنو تتبصد ما أنت لما مضحة قيل تتبصد ما أنت لما مضحة أقونيان كيجي وتتبصد الله يسوى دري يا ما أهل بوكولية بليشك أدام كو الديني يا ما أهل بوكولية بدلان وحي صوب بالصي بدلان وحي صوب بالصي 100% والله ويكو صحنتها قال مدق وحي صوبيان 100% ويكو شحيين الشبابكو وهل ملان ولا الملان دين ملان ايمان ملان قاركود ما ببرن بقران كما يقانين قاركود قران كما يقانين صح قرتي ما او يا شي مقدشه كسو يا اي مرصده انا قاعد نوصو عليه تشين انا قاعد نوصو ددين ان لله يو هدان رير بلانا ان لله يو reer galmudug wiilashaa waxa ku jira qooca dagaari nimanka dilay baa ku jira reer galmudug iskaba daawo afka ay marsadeen waxa halka loogu xukumeeyna waxay tahay dadka iyagii bay laayeen dadka iyagii bay laayeen xaq iyo xuquuqdana wuxuu yahay anaga maxamed naase weyno wax dhaayo maqlayay nimanka dawladda buland ma dawlad goboleed ba mise waa kii federaal wariyaa xukuumad baan nahay kaamila xukuumad kaamila aan nahay نن الله لا يننكي أريا بريدان كبلان كجل قلبنا بلان بالقوم محكمة ذينا يا نمر الشباب نلي صدره نمر عند نص الدان تاسي وايد ماتي سعيد عبد الله يدنا قير الله يسيء وسيرة ذين يحلي بنا ذي بنا كجار يجوا أنا ذي ندم با بابور نلي صار سارة مديار نلي صار سارة وايد ماتي حنون استحينا يا وأن لا يهاي ذاتك إيمان كلا إيمان كضعيف كاله إيمانك ضعيف كاله إيس أرانا يا بلان انتاد وحكا سميسان هدونا أضيها ساقي ليو هاني لسيد داي هو يلاد بيكتا أضيها نفتر كيسا مركو بلان يمال أساق على محكمة ديني لغو دريا تاساب بلانا لو تشوچين مايو وح لو تشوچين يا إلهي أبور تما شفتو أنا يعني لكو سادولة هدا رير بلان ناي أفرتكونا نلكو سادولة أفرتكونا everywhere بانا لكو سادولة قمات عبانا لا سؤال هذا رير بدلنا وانا لا يا عقاش يدبا لا يا علم الله يدبا لا ها صراحه قرتي ما هن وحا وي عدا ولا اسكعلينا يا عدا ولا الملهن او وهل ملهن او دغال ملهن او وح الله لي و خو ليهي ملهن عدا و عدا وانا كو عدا وانا اي عدا عدا و كو عدا وانا اي عدا لكن هذا ترى هذا مين يا صفر يسري هو يوم بن أركي أوي بالله باوي لا شيء هذه هاي ستة بالله باوي لا شيء هذه برابر برق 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 no way no way وهاي ما إذا كاي ستة ملان أرجع جحيسة هاي ستة أفكاري بك وضع دايستن ما رش عسان الله صو وضع دقي يوتيوب كاين كبوحان حبرتي أوي ده أيلا أرجع جحيسة والناس صدقني habarti qaylisa ayada argagixisa oo noo soo diday sawaxa garteen ma Soomaali ay waana la lay Soomaali ay nabad dibaana loo diida hadaan reer budlaana haday reer galmudug yihiin Sacad waa la ooday waxa u tashaday mareexaan iyo murusada u tashaday Sacad nimankii la dhasho asaga garabku ahaana waka qorqorkii loo soo adeegsaday asagii baa la isku gumaaday maanta dhibaatada taala waa u jeedaan maanta dhibaatada taala waa u jeedaan Soomaali Soomaaliya meel nabad ka ma jirto gadi galbahaaray waxa ka jira waad arkaysaa aan maxal yiraahdaa aan maxal loo diray maxal yaa kii xumaayo jiis mareexaanki oo afayeenka farmaajo u ahaa tuugu waa dhanka argixisada iyo media u qaabilsanaa loo diray
ninkaasi waxyaadatu billaahi ilaahay baa idinku dhaariyee ninkaasi farmaajo miyuu noqon karaa madaxweyne afar sanoo dambe manuu aamini karaa soomaaliya ilaahay baa idinku dhaariyee ummaddiina steexadii buu ka qaaday ummaddii wuxuu u diiday nabaddii buu u diiday war waxaa lagu leeyahay xildhibaankii maanta soo tartamayaa lagu leeyahay kitaab baa lalala hoos ordaya ciyaadatu billah kitaab jaamaca lala hoos ordaya baa lalee ku dhaaro lacagta waatan qaado lacagtii waa kaash kitaabka mar farmaajo inaa ugu shubayso annagiioo dhan baan gadan soomaali damiirkeedii baa la gatay damiirkeedii baa la gatay dadnimadeedii baa la gatay maantay soomaaliya meeshay taagan tahay wada arkaysaan in etoobiyana laka gatay in meel walbana laka gatay in badaha yagii la xaraashtay wadaninimo aana jirin in nalaku qasbayo halkaasankaana laka gelinayo war ilaahay amarkii bal eega ninkii khayre afdhuub ahaa khayre madax tayoto intuu soo galay wuxuu yidhi dani ma aadi karo musharax ma noqon ka maxaa u diidaya constitutionka puntland yaallaa waxay tahay ninka isagoo madaxweyneha kursigaa madaxtinimada ku fadhiya inuu kan soomaaliyan u tartami karo dani ma ahan inuu gumeedka halkaa fadhiyo kale caada qaata halkaa fadhiyo kale ma ahan nin xishoonaya weeye dad iyo dalna ka dhashay weeye nin culumo iyo cuqaal ka dhashay weeye nin saldana iyo boqortooyo ka soo jeeda weeye nin maanta soomaaliya haddii loo dhiibo nin hogaamin kara weeye wallaahi inaanan been sheegin haddii lagu qabsadana nin meesha uu taagan yahay dhigaya weeye warakaasi car ha qabsadeen wir hala qabsado wir nin mareexaana intuu halkaa miiryaa soo gala ha dhaho war farmaajo waa qaldan tahay maantay waxaad ku socoto farmaajo waad qaldan tahay hal nin oo dhahaya damiir soomaalinimo ku jirta oo jifida asaga uu ka dhashaya car soomaaliya ee hala iska dhex saaro arka bal iisoo boostigaraaya nin mareexaan oo dhahaya farmaajo waad qaldan tahay maantay situationka aad ku taagan tahay mid soomaali ku wada soconaysa ma ahan mid soomaali ku kala tagaysa weeye cid hoog lagu qabsan karaa ma jirto jifi jifi xukumi kartaa ma jirto ka waran war qur-aanka akri baa la yidhi markaasu yidhi ma aqaan nimaana diin lahayn oo darajo lahayn oo wuxuu leeyahy laaqoono bistoolada soo dhiiba waxa lagu leeyay orda cuqaashi dadkaas soo lay baa lagu leeyahay waa gaale gaalnimada xaggeeba jiraa maxamed cabdullaahi farmaajo gaalnimo adiga kaa sokeey maba jirte waxaad adiga samaynna soomaaliya kama dhicin waxaa adiga aadan falkinna soomaaliya kama dhicin soo ha gartay maa maxaa laygu yimid budlaan haddaan ahay ma dad baan dulmiyey maxaad muqdisho ku dul fadhidaa maxaad balaayada ugu abuuraysaa maxaad maatada u laynaysaa maxaad hooyooyinka ilmahoodii u safrinaysaa hooyooyin masaakiina iyagaba tabaalo kusoo alla maxaa cuquba taalla alla nin walbaba oo sia isku daahuuriya alla markuu xukunka doonayo foolxumo badana alla markuu xukun qabtana isdaaxuurin badana saasu isku daaxuuriyaan saas haysa isku daaxuuriyaan jaakadan jirin iyo jiniyararayaalaa la yidhaahdaa war ummadda been ha u sheeginina war jaakadan beentaa iyo gafuurka nacladdaa ee kor aad u taagaysaan ee nahaabnimada ku salaysan ee beenta ku salaysan wallaahi nin wadaniya inaan arag soo waxaa garteen maa nin ummadda soomaaliya ka naxayo ilaahay yaqaana islaamna yaqaana oo soomaali meel saa u dhigay wallahi inaysa jirin mid walba waa mid ku dilaya waa mid ku dhacaya waa mid ku boobaya waa mid nahaaba waa mid dictatora waa mid sanaada oo kibir ka batay wey kibir saas isku wada daaxuurinaya saas saasay jaakada labada dhinac waysa isku daaxuurinaya qolof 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 alla qolof weyna oo foolxumo badana soomaaliyay marka soomaaliyay marka soomaaliyay marka soomaaliyay muxubatumay muxubatumay adigaa habar waalanoo shuuba ahoo shaqaabo ahoo lagu yaqaanaa oo afartii hooliya hambareega gubanoo dhilo iyo wax ka daran baa adigaa halkaasaana kaaga ribboodayaa sharamuutayay sharamuutadu dhashay meel walba balog baa lagaa saaray meel walba balog baa lagaa saaray af dheer baa saa ula wareegaysaa ina tumeeyey waa kuwaas naagihii mareexaan iyo naagihii majeerteen iyo dhilooyinkii iyo kulli qabqablayaashii farmaajo ay ku leeyihiin farmaajo maxaad ku taageedha soomaaliya middaan maanta annaga marka aan ka hadlaynaa waxay tahay midda maantay taalla waxay tahay nasabiyad ma lahan ninkii al-shabaab ah kii u soo hiiliyaana nasabiyad ma lahan budlaanay waxaa idiin sheegaya xafiis baa laga furay boosaaso xukuumadda budlaan waxaa u sheegaya xafiis baa boosaaso laga furay kayre uu leeyahay
ninkaagii na marabo xafiiskaygina iiga olo ole dhakaa laga arkay dhaka dhuubaa laga arkay wacalaykum asalaam aasha soo dhowo xabiibti ii shargareeya ninkaagina ma rabo anigana ii olo ole baa lagu arkay xaggaa laga arkay billaan annaga haddaan nahay aad dad u wanaagsan u qalbi fiican baan nahay wallaahi billaahi haddaan reer billaan nahay midda hadda maantay taallana wacalaykum asalaam aamin qaaliya soo dhowo abbaayo midda hadda taallana waxay tahay midda hadda maantay taallana waxay tahay dadkii soomaali way isbaratay budlaan haddaan nahayna waanala bartay wixii aan nahay soomaali baan haddan la dhex joognaa haddaan reer budlaan nahay xukuumadayada ciidamadayada maxaa la yidhaahdaa shacabki dad isku xiran weeye dad maanta kale yaalyaalla maahan hal qof oo ina gumeeda oo waddankii gadanaya yaa waxba uma aragno bal ciyaadatu billaahi ninka baydhaba inta ka tegay ilaahay baa idinku dhaarshay toora toora ninka iiga yimid ninka toora toora iiga yimid ninka iga gaalkacyo ku dilay bal ka warama haddaan qabtay oo cadaaladda soo horstaajiyey oo cadaaladda aan keenay oo ayri soomaali wataas cadaaladdu waxa ay tahay la marsiiyey odayaal baa u soo baxay qabiil buu yeeshay ilaahay baa idinku dhaariya bal arka taas nimanka toora boora iiga yimid nimanka toora boora iigu yimid adu budlaan dadkaygii ku gumaaday ilaahay baa idinku dhaariye bal eega cuqubadaana haysata bal eega waad ila yaabaysaan dee waad ila yaabaysaan haye marka soomaaliyey soomaaliyey waxa weeye soomaalinimo ma jirto shalay cabdiqayb diid waa aragtay alla dilaa dhinta ma aragtay alla dilaa dhinta uu ku baxsaday alla dilaa dhinta uu ku baxsaday mareexaan iyo murusadaa dili lahaa oo shaati al-shabaab soo gashtay sacad oo dhanna way ogyihiin mareexaan iyo murusadaa dili lahaa oo shaati al-shabaab soo gashtay cabdiqaydid daraad faracil dile alla dilaa dhinta uu ku baxsaday alla dilaa dhinta kii ilaahay dilayaa dhinta buu ku baxsaday haye haddana waxay u socdaan waa dekadaas hobye weeye in halkaa al-shabaabkii uga soo degto doomihii iyo wixii lagu gumaadi lahaa soomaaliya gobollada inteedii kale arrintaana waa arrin dhisan oo laga soo shaqeeyey mareexaan iyo murusado ay wataan horaa idinkugu sheegay arrintaana waa arrin hawiye habargidan in lagu kala jibiyo waaba lagu kala jibiyba hadda waa kan saleebaan walaalkii sacad buubud u soo qaata ninkii qoorqoor ahaa halkaasuu kuu fadhiyaa daraad markii la dilayo mashinka lagu dili lahaa cabdiqaydiidna wuu ogaa isaga xaadir naadir buu ahaa waqafimu billaahi xaadir naadir buu ahaa markii la dili lahaa daraad haye dafcad dafcad weeye nimanka noocaasa oo nin walba soomaalinimo ku dheehantahay dilaya maaduu kaa naxayaa mise reer galmudug iyo annaga iyo sacad waxaa naga dhexaysa wada shaqayn inaan gumaadno cadowgaas inaan gumaadno wada shaqaynaan gacan aan isku siina soo waxaa gartay maaha waa wiilii abtigii wiilii adeerka waa isla degnaa waa isdha waxaa doonaa isku sameyna waa isku gurmadnaa waa isla socnaa wixii cadowo argagixisadaana waan wada qabanaynaa adigaa xanuunsan ee handicaabka ah ee jidijaadiidka oo iiga soo diray gadiigal bahaaray ninka argagixisadaa iiga soo diray ma kawaanlayaal hilib lagu qalo baa laga waayay bay iyo bakool kawaanlayaal hilib lagu qalaa tooraboore laga waayo meesha ugu waaweyn argagixisadu ay degan tahay annagaa naloo soo xawula hadda waxa waaye wixii naloo soo xawula reer budlaan hoos bay u xawulaysaa afarti sano uu farmaajeelkaa u fadhiyey hal ninoo argagixisaa oo maxkamad la saaray soomaaliya ay ma aragteen cadaalad haddaa rabtaan budlaan u taga cadaalad haddaa rabtaan iyo soomaalinimo haddaa rabtaan budlaan taga halkaasaa laga helayaa waana la sifaynayaa keliya mudug laga sifaynmaya soomaali oo dhan baa laga sifaynaya soomaali oo dhan baa laga sifaynaya soo waxaa garteen maa soomaali israacda oo midaysan baa wax gaari karta laakiin soomaali munaafaqaysan oo digtartaraysan oo waxa weeye abiisan oo mingista xeelaysan waxba ma gaari karto nimankii oo farmaajo iyo naagii uu soo adeegsaday miiryaanta soo galay baa naaga la soo waday waa aragta barakacayaasha ma aragta hadda shilmaadka la soo siiyey afarta shilin oo intoodii bay bilaabeen budlaan baa wiilasha yadii lagu maxkamadayna war waa sideedi firi waa a blan b blan c wa weli hadda blan a waata 18 lagu toogtay blan b waatana 8 hadda laga soo saaray blan c baa dhiman oo 22 la keenaya iyadana hal mar raf ya 22 baa la soo wadaa hadda surka loo dheeraynayo
I'm a oh, I'm a chap, I'm a da, I'm a life cycle. Oh, oh, بلاني بلاني حصاد هنا. بلان باور بين الله ذا باور. سعيد عبد الله الدنيا الله الله حفظه وها وجوان كيس وجوان. بس أسوون نذيف قال كعينه ونذيف وان كهجم ما هاد علينا هنا مظنا ما دحوينه. حدا عنا غير مذوق عنا هاي. قبله مذوق حدا عنا هاي. هالكاسان هم بليا يسلان يتاني هالكاس. شرا شوك نالو واحد يستايشا والله بالله طلع the president in the world يستايشا مش only صوماليا ايفن دا عدباتاي دا عدباتاي مسوق ما سوق انك سور تشيلاتا بقر بقر سور دوو سور دوو شير جراي جروب يلا كتورة صراحة قرتيمان واحد ويا مركا صومالي ما هو ماهن روتيلا صادو دوبا استيجلا استيجلا نحجل يا ماهن صومالي ما هو وحي وبانتا حنية وبانتا صومالي ما هو وحي وبانتا إن هالكا قلوب تا إيكا صغوضي وبانتا أديقا قبيا لدي استاه أديقا الدكتايتر كا أديقا النهاب كا نينكي عدو وحي أركي فارح ميا لورينا يتوب الله لقى سوء علي إلا أحمد محمد سلانو مدح هذا الراجل مولا كوبر يا مدح هذا الراجل أحمد محمد سلانو ساسان كوغوغاي انت اتاغنتاي على واغ وصاها انت والله بدع دورك حقلو اهي احنا معانا اسلان فجيسي وي جيسي صومالي وي وانا نين داعد وي ديغان كي سنة داد كي سي داعد وي هبرها بلاش بلاش ليه ميلا كسو قلي واه برو نمان ما محام فوتا وي نوكلا واه برو وي هبرو هبرو وي ناغا وي ناغا ناغا وشريا شن ناغاد كل بو قليا شن ناغاد بو شو شرينيا وهوية عاية وما تشرتين عاية ده زيد ما هي يوم موقف كلام ما هي dadku wuxuu ku leeyahay anigu waxaan weerar baan aan weerar baan ku jira difaac baan ku hadan ku sheegay difaac baan difaac dalkaygii dadkaygii baan ka media asina walba difaac wuxuu ku yahay inta uu dagan yahay roundiska uu dagan yahay buu difaac uga yahay habraba media chaacho yaaba yaaba sa war hada halkaas anagu difaac baan ka naashilina kuma qaadano dalkaygaan difaacna qofka markuu muwaadin Soomaaliyeed yahay oo dalkii iyo dadkiiba difaacaya cidna waxba uma oga taasina ogaatid wa habar xun oo sanaada soo qaata halkaa ka qaylinaysa I am the ones the power waa idinka wada qaylisiiye banaankii baa idin soo wada saare runtaad igu diidaysaan runta sida xadiiska afka igaga baxaya igu diidaysaan inaan wax qariyaad rabtaan inaan cid jifi amaanaad rabtaan إنا أنت أمانة رتا إنا ماركتي دلاء إنا أمانة رتا دلاء دلاء إنا أمانة رتا ما أمانة يدي قفكم ركود دلاء ياي أو ديكتاتور ياي وعني أنا إيد دري أنا كود دري ياي ساكو أمانة كالي دلاء أمانة علم بلوغ دش الصلاة صار ميا ما يشرتو ما يشرتو ما أمانة يو صامل نمد واحد تاجل مدوك بكالي مالو البتشوب بلان بكالي مقدش كالي باصاصان كالي قال كاي كالي افري وير بان كالي لكن وحوي حدا ليدين دابا عبد الرحمن انت تصو قشو كالي فرماج ديكتاتور هلكا كامان اداي كو تالا يشورياك وي شورياك ما يا وياك وا اي نيفر كير لكن مهمه وحي تاي بالله وحي تلابه وسو قادو هلكا اسر هادات كسو ديرتان باركتي والله هلكا هوس وسي حويليسا ayagoo saw ayagoo saasad moodid ay ula ulays haysta be godka ku sii hoobanaya ilaahay baan ku dhaartay intaan intay inoo yihiin maaragtay wiilashi cad cada halka qortoodu leeka ilkaha dabar kala haasaasaha ilaahay yow rabbi yow ha iga qaadin kuwa aan ku seecdo oo aan ku lado oo aan ku urdo waa ayagaas wey xiniyo baan ku taaganahay laba xiniyood arr xiniyaan ku taaganahay farmaajo intaad balaayo abuureysay bullaan ciidan bay abuurtay ciidan ciidan bay abuurtay xuduudaheeduna waa xiran yahay xuduudaheedu cudud buu ku xiran yahay cid allaale ciddaa doonta soo kaashay soo wado shacabkii baa ku sheegaya farii baa hadlaya muqdishana wax yar baa kaaga dhiman wax yar wax yar baa kaaga dhiman lacagtaaduna waa cunis adiguna waa bixis no more dictator anagu aan doorano soo waxaa gartay maahan no more dictator aan doorano dictator dambe no more haddaan ku leeyahay afweynaysaa leh afweyna haddaan ku leeyahay dictator buu ahaa markii uu doorashada isagu hayay hadduu ka degi lahaa
labaatan sano weeye labaatan sano bal dadka inay meel layihiin oo ilmo laala beela yihiin labaatan sano xukuumadda uu ku fadhiyaa fweyne maxaa u diiday maanta waa kanaaya doorashada gala maxaa u diiday war waddanku doorashaa galo intaasoo sano anigu haye haddaan maxamed siyaad bara ahay intaasoo sanaa soomaaliya ay soo xukumaya waxaan qaban karay waan qabtay cududan ciidan iyo cudud laga baqaan ahayn the african powerful baan ahayn africa cidda ugu powerfulsan baan ahayn ethoobiya miyaa nala hadli jirtay ma kenya nala hadli jirtay africa o dhan baa naga gariiri jiray soo waxaa gartay maan waxay yaqaanaan dadkaanu ma taqaanin soomaaliya soomaaliya inta la buunbuuniyo elab waxaan arkay ma aragta meesha garoonka kubadda cagta oo ilaa lasoo dhisay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif uu soo dhisay oo la ogaa sheekh shariif baa soo xaaxaaqay garoonkaas sheekh shariif baa soo xaaxaaqay layskaga dambeeyey markii lasoo diyaariyey dhismihiisii wixiisa kaamil u ahaa isagii baa sheegtay libintii halkaasa intay soo qaatay calamadii buluuga alla calankaasi maxaa calankii buluuga inta soo wada saarte waa waxaasuu dhisay waxaasuu saa yeelay waxuu dhisay malahan aduu ku dilay aduu marka waxaan ka wadaa ma taqaanaa libinta adiga aadan lahayn oo madaxweynihii kaa horeeyo lahaa xataa sheeg ma yaqaano waa xaasad kaaga daranto farmaajo waa xaasad libinta madaxweynihii ka horeeyay libintiisii ma sheego wuu qariyaa wuu daboolaa ma sheego war ninkii kaa horeeyey wixii uu soo dhisay heerkii uu soo gaarsiiyey ilaan dad dhisan iyo dal dhisan iyo ciidan socda iyo ciidan dhisan iyo situation socda iyo adduunyo dhisan baad u timid marka adiga keliya maxaa kugu soo koobay inaad tiraahdo aniga un aniga un soo waxaa garteen maaha soomaaliyay marka aniga waxaan leeyahay ninkii doorasho sugaayow aday kuu taala waa dantaada ninkii doorasho sugaya soomaaliya inay doorasho ka dhacda ninkii sugayow adigay kuu taalaa waa jeebkaaga because maanta wixii jiro cadaaladan kuu sheegay toroboora aniga laigaga soo diray argagixiso budlaana iigu timid kawaanay ka samaysteen hilib maalintii oo dhan dadkay qalayeen waxay qalayaan xoolaha habeenkiina madaxyadaydiiba burburinayeen maxay u dhimeen dadka hooyooyinkii maxay dhimeen culummadii ay leynayeen maxay dhimeen boqol iyo konton dollar boqol dollar sagaashan dollar sideetan dollar baana dilaysay ninka noocaasi qadiyadiisi tahay oo rabaadna inuu ku burburiyo sacdow waxaan ku yidhi maanta aday ku dul saarantaha seefta dadkii ilmo adeertaadii adiga kula dhashay habargidir ahaa saleebaan yaana beeb baa laga soo dhigto lagugu soo dhex maro laakiin waxaan u sheegayaa waxaan leeyahay ushii walaalkaa lagu dhuftay gumadkeeda aduu ku sugayaa annagu haddaa reer budlaannahay nimankaa sacad la yidhaahdo cudud iyo cuud iyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax maaragta shidaal iyo wax walbaba waa kaas walaalay ka yihin waa ka siman yihin bafiiri dadka dariskaa saasaa lagu ogyahay dadka dariskaa maalinta ay tahay maalinta ay taagan tahay miidda ay taagan tahay lagu ogaadaa because ninkii nimankaa sacda hadday al-shabaabku ay soo dardaraan cidday u imaanayso oo kuwan weye haddaysan iska kaashanoo hal gacan aysan ka wada noqonina hadda waxa weye cadowgu wuu dhammaynaya kana wuu soo dhamay kana wuu soo dhamay laba gebi dhexdoodaa waraabuhu ku gowraca weye dacmiinis waxa weye inay iska kaashadaan oo labadii maamul iyo labadii maaragtay iska kaashadaan xukuumadda halkaa ka jirta inay iska kaashadaan oo cadowga hal laga noqdo mid adiga lagaa heebeysanaya maahan ina gumeediyo ina gumeed ku dhala adiga lagaa heebeysan mayo ninka argagixiso taageera inta miidiya lasoo fariisa taageeran asaga argagixisa ah soomaaliya ku ribooda waa lagu ribood garayaa ninkaas oo kale waa lagu ribood garayaa ninkaas waa nin asaguba waxa weeye argagixiso ah wa saaxa gartay maaha marka annagii soomaaliya oo dhan hadda fiiri argagixisoy waaguu sheekh shariif joogay ma aragteen gobollada saan argagixiso saa baalal u yeelata ninkan waa nagu kobciyey argagixisadii uu kobciyey waddankii oo dhan buu rabaa inuu ka dhigo dagaal geliyo iyo argagixiso iyo balaayo inuu ku beero halaqyuu ku beeray culummadii buu laayay culummadii muxuu ku laayay culummadii muxuu ku laayay dhuuso mareeb intuu tegay culummadii iska dikrinaysa ilaahay caabudaysa ilaahay baryaysay sujuudda dhulka ku haysay guryahoodii buu ka kiciyey nin raxan weyn oo ilaahay saashan kastuumana waa kana unkana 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 wakara wa kurururi sheekadoodii dee kurukuruuda ahaa
ereya uraya wey eray uraya wixii uu la soo laalaasaday bal ciyaadatu billaah ilaahay baa idinku dhaariya soomaaliya nasabnimada meeshaa taala maxay taa ninka ninkaagii dilay haddaad hadda kabaqaad u tahay qoorqoor kabaqaad buu yahay farmaajo dadkiisii buu laaye ya dadkiisii buu laaye haddana asigii ashigaasaasdhaf madaxii waaweyn halkaasuu farmaajo u dul taagan yahay qoorqoor bal arag in adeerkiisii baa lagu laynaya deegaankiisii baa la qabsanaya al-shabaab wada qabsatay maalin walba maatadiisii baa lagu horlaynaya maxaa ninka aaminsiiyey ninka maxay tahay masiibada masiibada reer galmudug ilaahay soo dhexdhiga maxay tahay muqdishona farmaaja ilaahay soo dhexdhiga galmudugna qoorqooro masiibaha ilaahay kusoo rida dalk kusoo siiyey awalba maafiyu ahaa qoorqoor dal iyo dadba kama naxayn dal iyo dad iyo deegaan kama naxayn qoorqoor masaakiintii baa la gumaadaya maalin walba dad baa la laynayaa reer galmudug ma aragteen saasaa loo gumaadaya war kan la dilayo mindada lala dhacay xataa waa nin aba hawiyaa wey kan dilaya fiirir caweyn wa ninka dhasha wa babalaayuu ku hadlaya ciyaadatu billaah soomaaliya ilaahay baa idinku dhaariya marka soomaaliya nimankaa argagixisada soomaaliya oo dhan waa iskugu hal dadkan budlaan saarsaday ee saala leh budlaan saala leh budlaan cadaalad baa taalla haddaad adigu qurunka aad qarsatay haddaad adigu qurunka aad dugsatoo tiri kaagii ku dilay ee beri ku dilay aad tiri anaa dhalay aday kuu taallaa aday kuu taallaa farmaajo meel walba ka soo xawil annagoo halkaa hoosea usii xawilayna taasi waa balan ay budlaan qaada wey xuduuduhuna waa noo xiraya dadka masaakiinta maanta aad dul taagan tahay ka dulka masiibaha kugu hoyatee ka dulka dadka masaakiinta maanta aad dul taagan tahay ka dulka hooyooyinka masaakiinta maanta xornimadoosi barakacyaal soo qayliyo baster media ka qayliyayo intaaba budlaan uma joojiso intaaba budlaan uma joojiso reyaalitigii baan kaaga hadlaya wallaahi oo billaahi tallaahi intaasoo kaloo beena kuma jirto xaniiyo haddaad leedahay xaniiyo khayro iyo xafiiskiisana waa in oda lasoo dhar baxshi waa in lagu soo waala ayagii xataase kuwa oo maaragtay meesha ka furay najaasta najaastu dhasha calaykum assalaam soo dhawaada ka waran saa waxaa garteen maaha shabeelada hoose ha dhihin shabeelada dhexe ha dhihin ilaa waxaan ku iri caabud waaq ilaa gadii galbahaarey bal ha lagaaga yimaado kawaan ha lagaaga yimaado halkaa kawaankii laga waayo budlaan baa laga hela war ilaahay amarkiis badana war masiibada tuqla maxay tahay war meel walba kawaan aa laga heli karaa kawaanka budlaan kasoo uray maxay tahay war kawaanka budlaan laga samaynayaa maxay tahay war ilaahay amarkiis weerar cad baanu ku soo qaaday weerar qaawan soomaaliya weerar qaawan baanu ku soo qaaday haddaa reer budlaanahay waxay rabaan inayna laayaan laakiin ilaahay ma oran allah subxaana wa tacaalaa ma oran annaga cudud iyo ciidanba waa leenahee farmaajo meeshaad ku ciirsan lahayd baa la rabaa midda kalena xasan alkhayre dhahayo madaxweyne ma noqonayo ninka la yidhaahdo siciid cabdulaahi deni ma noqonayo adiga cida kaaga heebaysan mayso khayro cidna ku weydiin mayso cid ku dooranaysa adigana ma jirto ama daal ama dhac ama dhac ama dhig ama aday kuu taalla ciyaalkayga shahaadada markii la diiday goodax barre adaa ra-iisal wasaare u ahaa oo saxiixa ugu jiiday iyo qadiijo naase dheer habartii balaqsareed baa aragtay sidii ciidda mas-iideedka intuu qooqa ka batay oo fasahaadda ka badatay oo kaafirnimada ka badatay inta meeshay timaadaba intay gabasaarta dhoo halkaa siisato bay sidii mas-iideedki dhulkiisa balaayadeeda qurunkeeda bay ummadda ku hurgufaysaa ka waran naagta qadiijo naase dheere xishoodkii baa ilaahay ka qaada xishoodkii baa ilaahay ka qaaday war marakan yaxarti baa kugu haysata kursiga dadka adiga familkaaga ahaa baa kugu haysta dhalinyaraa usoo baxday oga kac dhalinyarada imaanka lagaa qaadiya saaxa gartay maahan goodax barre ayaantu dhalinyaradayda u diiday goodax barre iyo farmaajo iyo faad yaasiin iyo xasan cali kheyre way ka sinaayeen afartooda way ka sinaayeen iyo khadiijada way ka sinaayeen in shahaadooyinkayaga loo diido inta kadib garaca la dhagax dhigo in maaragtay dadkii barakacyaasha sanad walba waxaa jirta qoondayaal soo dega oo raashin oo caalamku ay soo dhiibtaa jirtay carabaha wadamada carabta waxaa loo qaybin
جيرو غوبلدا لو قيبي جيرو غوبل كجوبلان يا كيبلانبا وخي اي كاسو غوسا قدي جنا سدهر بي غانتو او غدخدا دوكامنكي بقارن سوماليا لغا ودا ايبسدي حقي حق دردي مانتا وخا لي حق هدي افكا لغا دابولو فيرو كدلاعا حق هدي افكا لغا دابولو فيرهاسو كدلاعا وخا مانتا دلاعينا وخا ليهي وا حقي وي لغا غلا جوبلان يا بودلان لغا غلا يي مغااده مقدشو وحي لغا قلي مساكينتي دادك لسينجري معاونان لسينجري اي عفق عاد مرسطين اي ماانتا اد هوتيلا دي الدنيا دي هالكاس اد كوة فنقريني سان دوبي قريها لغا دي سيو يا تاسي واي صوب حيسا بإن الله سواحا قرتين ماه دالي يرادي صومالي اي لدوفيني اي لتريا لدوفيني خير سعيحي سيبو لها رئيس الوسارو ودنكا او محالا دا قيرو دقول او فرماتشو كلانا واحدك دقا اقنامي اقرانسا نو خلت كفر ما تشوف ليه النوال ليه ذا والله قيب سطي سواح قرتي ماهن خلت كفر ما تشوف ليه هاي عادي قنا عد والله ذا والله قيب سطي سواح قرتي ماهن هاي ما حكوا صهري عبد الرحمن الشكور قولي يسمرك اللي ادعي خير واد اوغاد ورقد هذا صحيح هاي warqadi adaa saxiixay ciidamadii ninka korneelka markaas ahaa adaa warqada u saxiixay engineer yariiso markii la qarxinay waad ogeyn korontada markii la damiyay habeenkii abamka lagu qariyay gabadha la diyaariyay dhagoo indhoolaha ahayd wixii dhan waad ogeyn in la dilay in adeerka hortaada lagu dilay bal maanta hadaa adna soo laabato afar sano oo digta taytarnimo iyo kibir soomaa iyo iskhoolaafin iyo dadka la iska gaday show شو اه واحترين مدعوين برسلنتي هذا لها با اوباما اسكوية كيسينة يا مالين بتاكد عصوها صوك شرية واسقوها لافين يا صوماهن قورن ان ترين يا قبيالات صوماهن بين ان ترين يا بروباقاندا صوماهن ديكتايتر نما يا هلا يصنع صوماهن هل ودو لي هو بها لغا عرور يا صوماهن شباب هلا هلا معنا يوم مال هلا سي صوماهن يا منك اللي ذا ذا معالي ذا ذا شي على دار الشيخ ما انا الهي الهي عذاب تهقلي شي على دار الصوه ما يوم مالك كنت دلدل صوماء شباب عبد الطوب على الهي على الصوماء قبل الله شال انت الرئيس الوزراء قال مدوك يا دويا سعود على افكا يم كسيسته واحد قال مدوك هبك اد اوغ غريسين ما انت يصوب حدا نيمك السعد هبك واحد اوغ قادين ما انت يصوب حدا شباب بدو هديسي نماكي سعدا مالين تاس خوبك اد كقريسي مالان تاي صواب بحضا الشباب باو هديسي الما ادير تا امرو الصدي بادو هديسي سواعا قرتي مال مالك الصواب مالية الهي بادو كداري حقابا نبادا كاتشرتا بلالا كلا الله يايشي حقابا نبادا كاتشرتا نما نباد با تالا نبادي ما تالو نبادي ما تالو نستيحا ما تالو ويالي عس عس بايا لدي ميتشكي كلا تعال كان كلا كلا أونلاين كانوا قنيا هبق ليش إسراء ويسي يراها إسرام ستيد ده برتان أونلاين كانوا قنيا بيتشكي دعوة كي بيتشكي عاوي صومالي نمو سواء عقرتين ما هم ولا أحلى إسك قادم ما ولا أحلى إسك قادم ما يو الكاسي كبق لين السوطاس لكاسا كي جيتشرا سامع قرتي مان كي كان اونلاين انكا سامع قرتين مان مرك الصومالي حقي لو بحصدا مرك حقي لو بحصدا صومالي الكيبا نبدا مرك لو بحصدا بي نقونسا نيو والبا ماشي او نبدا او مرك اس لو بدبادي كرو هل اادو اي نقونسا بوساسا وحان اركي بري دن وحا دعدي غنصتدي او دن اي كو عررين boosaaso bari waxa dhacday ganacsatadii oo dhan ay ka wada qaxeen haye xaqeebay u qaxeen xaqeebay u qaxeen waxay u qaxeen dubai waxay u qaxeen dubai bay u qaxeen waxay u qaxeen kenya maalgashi kenya ka soo biyeen because nin walba waxa la leeyahay keen lacag saasa keen nin walba waxa la leeyahay halkaas soo fariiso nin walba waxa la leeyahay inta keen haddaada keenna waa dhimanaysa haye soomaaliya marka xaqee xaqee baa galeysa waxa soo dhan oo amni darra ah waxa soo dhan oo aamin darra ah
وحاسو دن او مسوق ماسوقة وحاسو دن او دباتا هيا نو كيان مركب adiga asa ku waydiinaya ana adiga galaysa waa ninkan waa wadani adiga galaysa waxa soo dhano dhibaato ayaa ii keenay soo farmaajay ma keen ma baanta iska gadna ma barbaganda iska gadna ma waxaan jirin baa iska gadna ma waxaan jirin baa iska gadna ii sheeg natin ma jirto dhibaatadu halkaas ay ka socotaa soomaaliya waa la socotaa doorasho wax la yiraahdo ma jirto gadaa qasan halkaan waxa galmudug looga ridaya inta doorashada in dib loogu dhigo wax doorasho la yiraahdo Soomaaliya inaysan ka dhicin midda maanta taagan situationka maanta taagan waa midaas wax doorasho la yiraahdo inaysan Soomaaliya ka dhicin waaye qalalaasaha waxa looga ridaya galmudug waxa qalalaasaha looga ridaya Soomaaliya gadiigal bahare waxa qalalaasaha looga ridaya baydhabo waxa qalalaasaha looga ridaya xamar waa taas hadda waxaa lagu leeyahay intaasoo baabuur oo waxa ku jirtaa lagu leeyahay oo qaraxa wareen muqdisho ilaahaad qabtaa wareen muqdisho waxa nila ka goynayo maba garanaya ilaahay subxaana wa tacaala aad qabtaan wallaahi billaahi tallaahi inaana garanayn waxa maanta reer muqdisho laga goynayo ma garanayo dadka masaakiinta ee maatada maanta waxa loo leynayo ay galeen oo laga goynayo wallaahi inaana garanayn ontaa tiral eg waxaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay waxa la soo xiray bay leeyihiin ee waxa la soo xiray filla Soomaaliya iyo eeryadaas oo dhan inaysan soo gelinaa la soo xiraa lagu leeyahay haye waa been iyo propaganda u jeedid qarixi magaaladu dhex yaala waqtiyadii doorashada lagu jira waa carqaladeyn iyo wadankii nabad Soomaa ma ahan Soomaahan waa carqaladeyn iyo wadankii nabad ma ahan soo sheekadu noqon mayso waa carqaladeyn iyo wadankii argagixisa haysat soo noqon mayso ilaahay baa idinku dhaariya anagu xaggee baan aadnaa madalan soomaaliya ahayn baan leena madalan soomaaliya ahayn baan leena madeegaana soomaaliya ahayn baan leena saasi waxaa la rabaa in nala laayo oo nala gumaado afar gubatay markay soo hartan itoobiya gacanta laga saaro oo maxaan u lahayn lixdan sano baa waxaan ka xorownay digtaan waxaan ka xorownay maxaa la yiraahdaa gumaysi aan ka xorownay may still gumaysigii baan ku jirnaa still dictatornimadii baan ku jirnaa ee hal islaay maxaad ii laynaysaa maxaan kaa haystaa maxaa ii laynaysaa maxaa ii gumaadaysaa because jiritaankaygaada rabin because noloshaydii baana rabin because dowladdii dhisnayd baad ku duulaysaa because gobolkii aaminka ahaa baad ku duulaysaa because gobolkii dadnimadiisii ka tashaday baad ku duulaysaa because dadkii nabadoodii sugtay baad ku duulaysaa because afar abraad oo qaraabto media noogu soo daas the shame on you baan ku leeyahay farmaajo soo laabato waa soomaali oo tagtay wey burbur iyo hoog iyo halaag gashay anaa hadda kuu sheegaya soo laabato waa soomaali oo wadadii burburka cagta saartay dhabaha cagta weynaa saadhay wey ha Itoobiya waad aragtay waxay ka talisay n kala dambaynteen burburkeenni bay ka talisay maantana ilaahay burbur buu geliyay nin walba oo soomaali haddaan leeyahay oo ka talinaya inaysan muqdisho noqon ilaahay waxaan ka baryay oo rasuulkiisa ka baryay oo sabca samaawaad aan ilaahay daawa uga baryay inuu rugtiisa iyo raaskiisa iyo deegaankiisa ilaahay masiibo dhexda dhug kaga siiya nin walba oo ka talinaya inay soomaaliya burburto ilaahay rugtiisa ka siiya haddaan leh ilaah mukiila dhashcata ahaada hadduu ka talinayo soomaaliya inay burburto hadduu ka talin rugtiisa allah ka siiyo ha dowlad goboleedyada iyo waxaan ku yiri cid allaale iyo ciddii falkule soomaaliya inaysan nabad ka dhicin ilaahay rugtooda ha ka siiyo hay yeman baa shalay nagu qosashay burbur baa ilaahay ku riday hay kenya hadda ku soo xigta griyama nagu soo yaacaysa garab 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 Itoobiya waad aragteen fiiri xaq waxa weeye waxa weeye meesha nafsigu waa meereystaa saas buu yiraahdaa isagoon meel lahayn Itoobiya shala wayna laysay gardaray nagu gumaaday gardaray nagu laayeen maanta in rugtoodii baa ilaahay ka siiyay suudaanti ay nabcayd ay gumaadaysay ba maanta dadkeedii wuxuu ku yahay qaxooti ku yahay soo dhaweysay ilaahay baa idinku dhaariye soomaahan xaq daradu maanta inay ifka iskugu soo baxaysa soomaa maxaa cabdullaahi farmaajo lacagta aad ka qaadato iswiis maanta ku xiranay maraykan kugu haysato xaggee ka keenta
هلا الباتوغي هلا الباتوغي كسو بحلا عك تسحقيك كنت ما لا تبعض ما لا تبعضي ما بفلو بات كلاتمي نو كلام هذا إمام خائن دكتاتر هاتا خائن دكتاتر هاتا خائن ديوسا هاتا خائن الدلكا ونحينين هاتا يا سودا وادو بيتشك إيفلو قرية بيتشك إيفلو قرية إيكالك إيه بيتشك إيقاسان كسو قلية برينة أهوي صومالي نمو أنا إسكالي أهوي صومالي نمو فلو هالله يدو لايك هالله يسارو وبيتش كان بدينا يا أهوي صومالي نمو بيتش أهوان فرطي أونلاين بان كاهي وكاس مي وكاس صومالي أونلاين بان كاهي أهوي صومالي نمو وكاس وكاس أهوي صومالي نمو أونلاين بان كاهي إيفلو غريه وأهوي صومالي نمو وبيتش كي صبواهي هلا إيفلو غريه لايك إيسو سار ألكاس أكسو قليا لايفكا تومورو إيوحي كدن بيبا أهوي صومالي نمو بيتش كاسان كلاكا سانيا بلايدو مركي بدتو ألوق لبت صدا صراحة قرتي ما فيسبوك غيغانو نونو يسعي توحكا قادي كرتي ما شفتو I am the powerful تابكين ودني عدان هاي ساسا أمبال البدنا هشان دونا كفريا انتاس وعيتر انا وش غاي انا تلايفون هذا بدل والتلايفون هذا نايا ولا يفسد بلايا كوكو دعضيه يفسو ولا يفسد هاي تلايفون هذا القبايسي اكتان باهور وي بال الواوي صراحة قرتي ما صماليا مركوتاس ردت كدهاية بلان الشباب بيد الشي بلان ويلاد الشي مدلين بلان علو بيد الشي بلان علو بيد الشي علو نقصة دولي باندلني هذا دين شيء علو صوماليات بيد الشي نمكي قوشة دقاري دلي بيد الشي نمكي دكتاتر كها بيد الشي عاد بيد كتالة أكو أساس صومالي ديسكو قوري أي مجدد مضحية البضل أساس قوري سود الدوال ولا لي عبري أمي بحث وسلام يا أمين هذا كله طبعا رتي يا أنا وسلام هيا دمار تو وسلام هيا عبد الرحمن شيخ محمد وإلا لايك يسار وبيت كلا بريسس وسلام يا أول كابرت تو هاي لا يحفظ أدوم مقيا يهدو شوقم وحكوش هذا يا مانتي وحكى هذا الشيء على الشباب لمن كان انتو سو أرضي dayne la waab dhawdahay tiilka iyo wardiigley waab dhawdahayba aan elbur iyo baxda iyo galhareer kuwa ka yimina waab dhawdahayba haye ninka maalin alla keeno intuu bar dheer laga keeno wiila si yar yar ka ahaay raxan weyn ee baxda laga qaaday waligii ma aragtan qof al sabab war aniga maxaad igu disay war ay soomaali way kala tagtay وردد ورا لا الله أها وروال لك لقحي وروحد أليق يقول دلائس أنت قل جاي جاء يقول تمادد أتفق يقول صدوبة يصير معي معه هذا وين ما ويلك بردار كيمي أو قدر القصة تبريو ويلك دين صار كيمي أو قدر القصة تبريو ويلك القصة تب ويلك معي أهيتو بقول جدود كيمي أو قدر القصة تبري يا بردار وما قرحسة تدارون كاتاي أو أنصمع الصحة آتاي ما قرحسة قدو ما قرحسة بردير ما قرحسة بيدو ما قرحسة دين صور وها انتاس أدو قرحينا إساء عنود إيتمي أو كورعون أو عب أو هكا كسقيسو سو إسرعي ما هواحد أنا قد مضحا يقصو دوبتو وها آدت كايق أولاي نيسو محان كاعدة أو محان كاعدة تايدي بعد قليسا وحوايا حدبا حقا دي أفكال غاو دفيره كدلاعا هذه هات
بيي يا باسكي يا بدركي بعد القطي وانا الحمد لله مدور بقى الله صادر رصاصة هوش لو قدرايا نمكة تباينك يا معايا هاتي كوفر قلبات كتبه برا اريه كوفر قلبات قحيي ويلسي يري يري قرح يدك وعرطة وابيسة الكيارة وابيسة معايا هاي تمريحان نمكة امير رضا إلا سبيلوينك إلا يجدد سوغة إلا كان يقرح يدك وقايسانة يا عرطة وامريحان هذا وين فرماتها واقلي هوقع الكارف ولا ليا أسايا كميدة أو حمل أه أو لداري أو داريس أو دارسنة خوبي صنعة مفاكي هذا وين وألي الرجس وألي دوينكيس وإمالاتي وميدو ألي الرهي هذي هذي وحوي رسي يرلك عالتوبرة هيا أو داريا وحانا وإسرنعي أرتا في الله عندي وكات صدر تنبا أرتا رنبا إذن شاقي ياي لوكا الله دريا هذي هذي خوص لنبو هذي هذه بي إلا تريه الصومالي وجه أي أقصى شعبية مترتو. هذه هاد شعبية ملك استوائي قلت. هذا تكره هي شعبية وورالو وتكره. ولا ما تشفي. هاجت. واسمعني ولا ما تشفي. وصلاة غلطي. وصلاة علي إبراهيم محمد إبراهيم. ويا وصلاة إشان. وعن كل شيء يا مرت بليس أنا قد دايا وعطان كي لا بعدي كل درجنا مسا كنت تاني أنت أورك كبا حيو ويقف كل صوع هاي وعن كل شيء يا مرت ما أنت يطارت في الله الحمد ما أنت برينا لبعتن لبعتن كلا يتصدم بعض ياسن ويلس وح كهلا يا دك عد حلا هيا إيه هيا أنا مرسلة عن النهاي أنا كنا النهاي والأداء يمي والأداء الدلي والأداء إيه يبي يسيس كقيبيي والأذيع ما أنت الرقب الرق ما يبى ما يكو جورع ذي هلا جورع عيسو قليس ده كي أنا ود قليس يا ود كوس ود وكوس وحينيس ناقع اللي عدا دولار لسينا يو إيه إني ما كمان تدك كحكومان تاني سدلي ما هاسمنا الشيء بركة عياسي أنا قال لي دولار نزيل صوتيه سلي فرماتش إن ده عيسو مدابين وين قصة سنتي أيدي كوا تاساهو يا يمعي كاكيني ميو يا كوان كان مدحا اكو ودتان مانتي قاسك ايو مانتي مدخو باي سراء هرتو كومتشرو هادو كوترانا والله ارنا يا مانت ارس باي قارت ارس إلا اريو مفعانتي ساسا الله ارنا يا شاكشاك واقنا مانتي ارقاقعيسا شاكشاك واقنا مانتي الجباب زودنا وادا قل مدو بادسكو قيبسين براح لي هالكا ورقالكا ايو وقالكا ايو ورسعد يوم سيرتين واسلام واسلام الشيء والله حبضة كنت على أنا ويقول تعالى والله حبضة أصلا أنا يقول تعالى أنا أصلا يقول تعالى أرتم يا لوكلا تجمع سيرتو أنت الله يسبر برسنا هاي الله يسبر عراسنا هاي ما رها أنت أركتان ورانا واسكت نرب نحسن هاي حنش أسكت لنا أنا أسكت الله نعلى وركن كيال أي الله يبتينه تسقية وح وهي أنا أسكت نيك ساعتك وحان هيا عسا اسكال فبا اني شيغ هيا مانتي نما كمرصده اي مخاي اهيت او سو دولي او برحله انتي سو فريستين غورع هيا ددكيغي او رغي اي سو قبتين و خيو يري مدح كريا لي دها مدح كريا و خيو يري ها مدح كريا مد تي لا لا بلو و خيو يري مد كي كلتو اسلا
وحو يرمى بريسيا باستا إنو كرتا معالي كرستا وإنا نضكي ترترنا تيا وكوفا انتميا وإلا دري إيو تطبع لكريا واربط الله أنو أحمد يشكر من دقنا أحمد بشي حقي باسوق قطي أيغا ندل دل مهاي نيكا تورا تورا وكسو قاتي تبا بركة نيكا قل هريري إيو كسو قاتي جعل إيو برقان محاي آيت كسو قاتي تبا بركة مهيو أنيقا يقصو دور حدو حمالنا هي ووالكي وإلاد الشمال مكلا ترنا مو آيرا وكمنا حتى بلا تانيقا هنقضو ما سدونا كسقيستو واي أنيقا مرح سو استرنعيب سو معها أما أوي لهايدينا أما واوري لهايدينا هورت الدولة دي بطلان فدرالك أيضا استيو فدرالك ويكفع ويته وحا وفدرالك سفرتي وقصو يرتا مال كستنا أيضا كحرتي سو ميدو أريك فرماتشو أيضا كحرتي قري أو عاليه مائل كيان إلا عدت الشعب كالصوماليات إيا دي كالصوماليات وحي اللوغو اللوسيي خلقا كنت ابتنى قاها ميه قريب كحرية قري أفويننا إهلو نالكي أفويننا مستوبا كحرة وحا صوتنا ما هو أساس ليئف إيا مترتاية إيا بنتلان هولي قبطي فدرال كان أنا استيء القرقي جيتا وحباها كعرنا بالله لتقرفها يا فرماتشو واتن قلك اللي قلنا عاي خيره خيره إلي غانا تري أو هذا أتكتنا واحدي ساي ولا لي ما وحي أو مركي أو حكومة ده هايستي أو نيالي خيره وانو أقنه إنو أرضضا يضي عكساري إنو حافيسكي سوح كستن قسميي إسلام رأهان تاسنا أنه كمان نهلين ما فهمت ما أنت هذا الكنكات سو يري أو أه سورة فانت معها سعيد عبد الله الدري اسمه صار شرح الكرب ده سعيد عبد الله الدري أديك هو ما أهان مدحوينه خيره بطلعنا واتيل جوجسون دويين حافيس نوات كلها هذا أنا حافيس كذا حد ده سوي الحمد لله رب العالمين حافيس هذا أنا هو قرنا هنا صورة فانت ما ومشرح مدحوينه السجان الصومالي أرطم بربط أنا قربنا سس ومدحوينها الصومالية عقوة كقاضي السنة مالي أنا لا كتبتنا إنا شعب كاتشعل صومالي باتشعل سياسيين تينا تشعل بدباد قرم باتشعل أيو يدارو يدر يحلق حلق الله يا رب تسعيد عبد الله يتني أرتا مدى ومدى صورة فانتي ما وحوين أنا لا هنقص السقن هداد أدوكو فرمات الله شقيصة سنة قلب لقو أليك سنة سنة أكدك تي وحوين أديات قل مدوك قل قل مدوك باتا ما آدم بتبادم ما آدم كسرن كتير نبضة هيد بقطة لو سمرأة والنبضة أو لكن غيري هيد بقطة البور أو لقاه استو أو الشباب إيا وجه أو الشباب هيستو أو قرعة هي وياي بات ذن كسفين أو تانس كاجي هذا كفايدة سن خيره أو آدم أرن أنت تشانس كأهل ست الله يلحق ما سأ أدو خاصة كأولاد هاي أو جرجاجية أود يباور بالله واحد كل استعيد ماذا قعدت هذا قيره فم بنكوش يا جاي كنت إيا سجال كيس بعد قصي أو نكاء مصنع تاسات كلين قرين هاي إن لها كقبصتة جرجي أكل الصي الله هاي بعد لها كقبصتة أو أديكو أدخلن أو هاي أو ما تزحل دبان نما هدا ربتت أو هدا من الحوين نما ربتت كاجي أو البور أو جبنا يا أو الشباب هاي صو بس شك أنت كتري باتين نما دا هيد ولاقضي أو تبكيس أو ده تفائد يشل أو تري من دكتور تندر تان كمان ح دا البور واتل مدرج محاط جورجان بهدو جبنا يا البور ده جبنا روسم برام إيانو هلك سنة كجبي الله ياسا أو أركت ما أنت أفضل ما أنت بعد ويني إيه كل مدو إيه ما هي هاي تقلا وصل يا أيدك كوكا غلاصة وحاجيين هالكاسير كاجيين أمنا وأذكى يوصل كي هلا رمها جده نكيل أورنج ري إيشان ما قصي صقرة إيشان سكرير ما هي نا إيشان كيرة كل مدو وحواية كل مدو من عيره وها ومركز الصجنة أرماه جداها وحهي الكاجرسي هرتوا أديك يا منكاس أهو هيسنا صورة فعلت ما
midan ah nimankan al-shabaabta ah ee ninka la yiraahdo qorqor difale iyo adinku aad soo xulaaqdeen oo tiraahdeen galmudug ku adeegsadana horta waa mare hobyo ilka yar walaa murursade walaa ilka yar walaa majaarteen qaadkaa ka dhisi walaa kuway dhalo sacadka ilaah baa ku dhaartay waxa loo digi iyo damleeyahay ood heerka aad u gaarsiinaysaan oo cadowtinimada intaa le shacabka ah u gumaadaysaan horta waa dekada hobyood dekada hobyood dekada hobyood shan boqol oo sano ka hor baa horta la dhagax dhiga ninkii dhagax dhigana wuxuu ahaa allaha u naxariistay cabdirashiid cali sharmaabke adeer ka ayeeyo ka ayeeyo ka ab ka ab baan ku abtirsadaa ani dhagaxeedii iyo ayada iyo ciiddeeda ii muuqda wallaahi billaahi tallaahi gabar gabadheer hadda sagaashan haddaan gaaro boqol haddaan gaaro ilaah baa ku dhaartaya anaa intaan qori qaato difaacahaya ilaah baa ku dhaartaya qof ila wadaaga inaynan jirin qofaan sacad ahayn ya ba ma ahaan qof kaleo ila wadaaga ma jirto anigu sacad baanaha markaan ku leeyahay qof kale ilama wadaago ma fahanta anaa iska leh oo sacada yaa kusoo darsaday bal habar gidirta kale kaadaya war dudubloo lacag baa haysataa ahmednuur sheekh cali jimcaalow tii garacad oon dhisanayayba aad ku baryootamaysa sheekh aan kuu diido sawara fatima maxaa kuu diiday tan inaad dhigatid oo dhisatid ninkii hawiyaa oo raba inuu dhisto midda eedheer maxaa u diiday inuu dhisto midda maxay ahayd hobyo hobyaa weyn oo ballaaran oo qadiimiya oo qariinada ku jirta maxaa u diiday inuu maal gashado waa hadduu leeyahay ma aad lihid marka waxaad rabtaan dhul baad rabtaan dhul doon baad tihiin dadkana waad gumaadaysaan waa lidinka qabanayaa beesa beesa saleeban beesa reexaji saleeban beesa reexaji saleeban waa reeayayday maasha allah waa dad culumo ah waa dad aad iyo aad ehel jecel waa dad siijeed badan maanta qoorqoor dufale oo maadara wuxuu keenay inuu galmudug dhexdeeda uu dadkii walaalaha ahayd qaybna uu al-shabaab ka dhiga uu usoo adeegsado qaybta kaleetana uu xumaan iyo dab uu midba midka kale ku dhejiyo ma fahantay war sacad la-aantii war heerna saleebaan la-aantii sacad ma socon karo sacadna saleebaan la-aantiis ma socon karo war ceyr la-aantiis ma socon karo sacad iyo saleebaan la-aantiis soo waraa fahanteen maaha dadku waa dad isla dhasay anagoodaas waxaysana anagooda dhulashada qaaliya waa wada dhalna cid wax naga qaadiso male saar ugu danqanahayana cid ugu danqanayso ma jirto dahabakiisa ugu danqanaysana cid ugu danqanaya ma jirto maanta marka farmaajo iyo reerihiisa iyo amiiradiisa baydhabo iyo gado dhex jooga ee soomaaliya halkaa ka hulaaqayo ka gubaaya macalasaf macalasaf kii hoos loosoo diray horta puntland waa laga xaaqay soddon kalaa xirxiran soddon subax cala keeno sukaar baa loo dalbayaa steak baa loo dalbayaa saas waad ku bikaacsanaysaa mindidana intii la saaro ayagoo caloola waaweyn baa laga soo matajirayaa mid kalaan anigu tabanayaa dahabuy sagaal iyo tobankii sideed iyo tobankii markii la joogtay dad badan baa ka hadlay qaybna abtigay ahaa ka hadashay maxaa loo dilay maxaa loo kareeyay maxaa loo sameeyey maanta gaalkacyo iyo xaafadii wada jir weeye waxay gumaadeen ayagoo joogaan oo kawaalayaasha abtigay ina xogolof bay dileen ina xaaji xogolof bay dileen qoojo dagaari baad u taqaanaan qoojo dagaari waa nickname uu samaystoo gacanka rumisa isaga maadaama uu abtigay uu ahaa maxay ahayto ii sheeg askari iyo amniga ma garato xaaji xogolof nin la yaqaanay oo ka ab ka ab ka ab nabadoona baa dhalay oo xaajiya allahi arxam raaximin awoogay gacantii afweyne buuna ku dhinto afweyne raggii xasuuq oo xasuuqay buu ku jira awoogay waxaa dilay ninka la yiraahdo dhagabacayr iyo cabdicaluuq waana odayaashii boqol iyo sideetan iyo shanta ahaa oo wargala iyo halkaa lagu dilay gacob ma fahanta oo kibirka kibirka lagu dilay
افويني كبرك كدلي انغو واجوغ مالنتاس ايال بارها ربي ايغا سريو وا ساكر استاغا او ياشي ميدكود الى ايغا سريو صورا فاطمه ولي مسكاديد او كركور كريسنت ايغو سو نوق نوقتا سا انتي لا سو سريي اي جاد وين يماده او لا سو سريي وا ساس بيبل ولا دح ولا وا دحتاغنا اي بلا اي فلاح يا ويل دو ماشيغا يهو سليبان هاي ولا شي قبي با حلكا wuxuu loo geeyay aanu barkaasa ay ha aanan la geeyay galgacay intii la tiro xamar dalga keenay waa meeshii baa la geeyay ba meeshii hadii la geeyay oo la geeyay ba iyo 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 kulli iyo abtiyaalo meeshii da iska joogna saddex baan u ahayn marka waa watana ba subax un baa dhaga bacay iyo abdullu qodayaashi awoyinka dabka dabka saarin dabka oo fadhi xoolihiina ka dhaceen dad sawra saante maaha waa xusuustaa ciyaalkana way ku bakay way ku koor garaysantaa horta qoojo dagaari marka allah u naxariisto abtigay waxa oo adeegsadeena gacan ilka yar buu ku dhintay gacan mareexaan buu ku dhintay ilaaba ku dhaartay aniga iga gabar garadeena deesay iga hal aanaas ana kugu dilahay ninka mareexaano rabbi iga sareeyo oo wallaahi oo billaahi oo tolaay ana kugu dilahay hataa arurtiisu haddaysan gacantiina gaarin baan ku iri oyna gacantiina soo gaarin anaanan idin daynayn rag iyo dumar mareexaano iska eega samsam macalla waadkin ku yaala ilka yar ay dhasha rabbi iga sareeyo ballanbaa waa ku xamdiya wallaahi inay ki dhaweyto ninka mareexaanka alla dilay waa qasla wallaahi billaallaha kenyaa lagu dilay oo maxaa iga galay waa qasla waa farxa waxaa idhaha u qaateen aanadii abtigay qoojo dagaari allah gaabsiiyo ninkay u ooyahayeenoo halkan al-shabaab tahay halkan ka tegay ma fahanta allah gaabsiiya waayo arlalaayo arlalaayo leh u qaatan ku iri laaxaad ooyadeen ina oydaanaa ballana xarig ilaahay baan gooyay xarig xataa tii galaal baana tilmaamay laakiin qoojo aniga waa tegay allah u naxariista waxaan kuu sheegayaa marka walaale maanta al-shabaab al-shabaab ma ahan waa qabiil waa isnacay waxay halkaa uga soo duushayna inay annagana gumaado oo guriga iyaga ku disho ayagoo maskiin iska dhigahaya maanta laakiin tabtoodii taatikadoodii waa la fahmay tusbax furtaa alla ka dhiga gaalka iyo ballan weeyaan intaan tago halkaa iyo baraxley iyo baraxley maxay tahay baraxley ah warheeda astaangol barx intaan tago rastadii astaangol ina saas aan saa ugu seexdo xarig ilaahay baan gooyay oon dharka iska soo bixiyo hataan socdaa ana waa socdaa tigidku waa ii go-ay sawra faantima bal al-shabaabe